iyadoo 2 maalmood oo u dambeysay gudaha magaalada Buurama laga dareemayay xilka qaadis lagu sameeyay isku duwayaal maamulayaal iyo sidoo kale xisaabiyeyaal kala duwan oo laga qaaday 3 isku duwe maamulaha kastamka magaalada Buurama xisaabiyaha dhaqtarka weyn ee magaalada Buurama ku xigeenka kastamka magaalada Buurama xisaabiyaha kastamka magaalada Buurama ayaa waxa maanta si rasmi ah xilalkii loogu kala wareejiyay saraakiishaasi iyo mas'uuliyiintani kala duwan kuwaasi oo qaar ka mid ah bulsho weynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buurama ay cabashooyin kala duwan ka muujiyeen xilka qaadista lagu sameeyay mas'uuliyiintani xilka qaadista lagu sameeyay isku duwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolkani awdal ayaa waxa ay wareegtay ka soo baxday wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliya ku saxeexnayd wasiirka wasaaraddaasi Marwa Zamzam Cabdi Aadan sidoo kale xisaabiyaha dhaqtarka weyn ee magaalada Buurama oo xilka laga qaaday ayaa waxay waraaqdeedani ka soo baxday wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliya ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xagle Toosiye iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliya oo maanta isagana xilkii laga qaaday ayaa waxa wareegtada ama waraaqdan xilka lagaga qaaday ku saxeexnaa wasiirka wasaaraddaasi si kastaba ha ahaatee xilka qaadista lagu sameeyay mas'uuliyiintani iyo saraakiishani kala duwan ayaa waxa lagu soo eedeeyay in musuqmaasuq iyo wax isdabamarin ay kula kaceen wasaaradaha ay ka mas'uulka ahaayeen Cabdullaahi Daahir Waciis TV ga caalamiga saab magaalada Buurama